sheekaha ayaa laga sheekeeyay cajiib badnayd. Nin magaalo joogo salliga nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam, nin magaalo jooga ayaa dayn lagu lahaaday, miskiin faqiir saboon, ma cunduu shay, xuma hayo. Markaasuu amaahday lacag 500 dinaar hala siiyo, lacagtii baa la siiyey ninkii. Ninkii baa yidhi goormaad soo celinaysa, xilli buu u qabtay, xilligii baa yimid oo lacagtii baa la yidhi keende, dayntii 500 dinaar keen baa yidhi, ma hayo buu yidhi, waxba ma hayo. Qaadigii baa la geeyey, ninkii miskiinkee saboolka ah, qaadigii baa loo geeyey, haye qaadi, ninkana amaah ma ka qaadatay, haa xilligii waxba ma hayo, ha la xidho buu yidhi. Ninkii miskiinkii daynta lagu lahaa baa yidhi, baritoolaan soo noqoniye maanta, ubadkaygii iyo islaantii han soo macsalaameeye, dacwo maanta ha la ifasaxo, ila in la xidhay lama ogeyn. Markaasuu qaadigii yidhi, maxaan kugu aaminaa inaad baritooda soo noqonayso, waama ku xidhaya. Markaasuu yidhi, damaanatii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah baa nebiga idamiinan buu yidhi. Qaadiga axad mooda inay samxatu saalixiin inay qaadiga ku jirto, iska rumaystay waahibu iska tag buu. Miskiinkii islaantii buu u tegay, wuxuu yidhi, beri waan xidhana, wixii yaraa ee jeelka ii duuduuba, intaana reerka ku sii wadwada, sahan isku ogaana hadda. Markaasay islaantii tiri, dhegayso, soo saas ma aha oo qaadigii maanta wuu ku soo daayay, haa muxuu kugu soo daayay, wax kale markaa waaye, cid idamiinata rasuulallah baan kula isakay, intii buu isakay rumaysto, waa isakay soo diray. Subxaa, islaantii fariideed maxay tidhi, haddiiba taa maanta lagugu soo damiintay, fadhiiso nebiga ha ku salin ilaa saada fajar la idaamaya, fadhiiso haddaba ku salli nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli sayyidii maxamed, halkaas nebigina ku salli sala allahu calayhi wasalam. Saadii fajar ka hor hurda qabato, waa iska seexday ninkii. Riwaayad waxay leedahay sheekadu, nebi maxamed buu ku riyooday ninkii sala allahu calayhi wasalam, aroorta u tag buu yidhi, ninka bari saabka magaalada ka ah, iga bixidha dayntii 500 dinaar, hadduu ku weydiiyo maxaa kuu calaamada, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, adiguba nebiga waad ku sallidaa in badan sala allahu calayhi wasalam, maalintii 1000 jeer baad ku sallidaa, maalintii ugu dambaysay shaki baa kaa galay kunkii inuu dhammaystiran yahay, inaanu dhammaystirnay. Rasuulullaahi wuxuu ku leeyay, way kaa dhan tahay. Intii buu sheegay bari saabkii, bari saabkii bay warsaa, waan sameeyaa 500 horta hoo buu yidhi, dayntii iska bix, 2500 adigu qaado, subxaana rabbika. Ninkii 500 dayntiina haysta, 2500 haystaa, u yimid qaadigii. Markaasuu yidhi, horta ballantii waa aniga maanta iskeenay, waan imid, 500 waatan, waar shantaada hayso buu yidhi, shantaada hayso sababtaada awgeedaaba nebi maxamed ku riyooday aniguna sala allahu calayhi wasalam. Qaadigii baa 500 anaa bixinaya, tag kii daynta kulahaayo carar ayaa yimid. Markaasu war ninkii aaway dayntaa kulahaa, ninkii dayntaan kulahaa aaway, war waa kan. Markaasu yii, war 500 waan kaa saamaxay, sababtaada nebi maxamed ugu riyooday sala allahu calayhi wasalam, waa kuu daayay. Ta ninkii isaga oo maasha allaha oo la xirin wax weyna aagoosa nebi maxamed ku saliyay sala allahu calayhi wasalam. الصلاة على رسول الله آخر كلمة.